madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdullaahi Cusuble ayaa maanta kormeer uu ugu kuurgalayo xaaladaha dhanka amniga ee ka jira degmada Farlibaax ee gobolka Hiiraan oo ka mid ah degmooyinka cusub ee dhowaan uu magacaabay madaxweynaha waxa uu ku gaaray degmadaasi. Madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabeelle waxaa socdaalkiisa ku weheliyay wasiirro ka tirsan maamulka Hirshabeelle, guddoomiyaha gobolka Hiiraan iyo mas-uuliyiin kale. Qaybaha kala duwan ee bulshada ee ku nool degmada Farlibaax ee gobolka Hiiraan ayaana si weyn u soo dhaweeyay madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabeelle iyo weliba wafdiga la socday. Guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cumar Aadan Deeqow iyo sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha maamul goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cali Cadle oo goobta ka hadlay ayaa dardaaran u jeediyay shacabka ku nool degmada cusub ee Farlibaax. Reerina guulo loo siiyo. Dowlad goboleedka Hirshabeelle waa dowlad curdan ah. Waxaan rajaynaynaa meeshaan inay mataqaanaa sanadkan sanadkiisa kale inay magaalo weyn noqoto, wax kasta la keena hay-adihii ka shaqo galaan degmada Baladweyne xaquuq ay leedahay inta lahaa doonta hadduu Cali yiraahdo. Laakiin waa garab, waa markaa idinka garabda ka helo runta markaa idin sheegno, waa markaa idinkana hogaamisiin, waa markaas ka tala qaadanno, waa markaas ku abar qaadanno, markaas waxaa la gaarayaa hadaf iyo guula la gaarayaa insha allahu tacaala. Diyaar buu nahay inaan wadankayna horumarino, diyaar buu nahay inaan gobolkayna horumarino. Waxaan isleeyahay maanta waa maalin weyn, waa maalin farxadeed, waa maalin aanan ilaabi doonin insha allahu tacaala, oo aan taagannahay degmada Farlibaax. Reer Farlibaax waa idin nimid, waa idin soo salaanay, degmaan idin keenay, maamulkeedu wadata oo uu diyaar yahay. Waana idinkaga mahad celinaynaa sida sharafta iyo qiimaha badan ee aad noo soo dhaweyseen. Ugu dambeyn, madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdullaahi Cusuble ayaa u ballan qaaday shacabka ku nool degmada Farlibaax inay heli doonaan adeegyada aas-aasiga u ah bulshada sida caafimaadka, waxbarashada iyo kuwa kale intaba. Waxaan ogsoon ahay karti badan oo ay dadkan leeyihiin oo aan barqaati ka ahay. Haddaysan kartidaa jirin, maanta halkaan annagu isuguma imaanay, idinma soo gaarnayn. Deegaano badan oo Hiiraan ah waxaa jira saaka haddii la yidhaahdo muxuu ahaa ha la tago. Aan dhowr jeer su-aalaynaa jira, ma la tagaa mase maya? Laakiin Farlibaax kama labalabay. In Farlibaax ay soo gaarto ay waxa ay u baahan taho idil in laga shaqeeyo waa waajib. Shalay si aysan u fududaysan qiilna u helin, waxaan u yeernay xafladdii inay ka soo qayb galaan qolooyinkii UN-ka ahaa, waa ay joogeen. Markii lagu dhawaaqay degmooyinka ay Farlibaax kow ka tahay, waa ay hambalyeeyeen, waxay yidhaahdeen madaxweyne waa yahaye, maxaad leedahay hadda waxa laga qabto? Awalan waxaa erbiye la cabay Farlibaax u baahantay, horta waa inaan ceel meesha laga sameeyo. Xaqa aad ugu leedihiin anigu xoolayda kama soo doonin, dhibna idinma wada. Waxaan rabaa inaan dugsiga waxbarashada ee hadda furan ee fasalka lixaada sanadka soo socda, fasal 7 iyo 8, waxaa ku xiga dugsi sare in la helo, macalimiin badan in la keeno, in milxooyinka iyo waxbarashada aad ka qayb qaadataan ilmaha ardayda ah, inaad maxuu ahaa hadday waxbarasho la helo dibadda qaybtiin inaad ka heshaan, haddii ay noqoto imtixaanaadka dowliga ah ee Soomaaliya oo idin laga qaadayo in halkiina laydinkugu yimaado ee la qaado. Waxaan rabnaa in biyo la helo, waxaan rabnaa in caafimaad la helo, sidii isbitaal loo dhisi lahaa inaan ka shaqayno. Waxaan rabnaa dhulka aan soo marnay waddo fiican oo toosan sidii loo bixin lahaa inaan ka shaqayno. Waxaan rabaa cid walba ee Westland usoo shaqaysay, hadduu Ilaahay yidhaahdo Hirshabeelle ayayna u shaqayn doontaa maanta. State-ka ayay u shaqayn doontaa, deegaanka ayay u shaqayn doontaa.